قدوميها قبل كساحل يا نجح لكن اسمه مساجد لبض بقي محد بربرة برشة علوم تشريع عدد اللغة العربية مناسبة داس اللي قلنا جح لكن اسمه ياش هسوي حق وبشوكها علماء أودين ترى بدن يسدوها وسارة ديتي أو قافتة قبل كساحل قدوميها قد ذا اسمها الشيخ سليمان عمر عقي قدوميها كام عدد النجح برشة دين الإسلام ك دكتور فيصل محمد علي يمام لها محد البربرة برشة علوم تشريع عدد اللغة العربية عبد الكريم الشيخ محمد مدر ولما أنتوا بهذا الكوك لدم بي waxay tilmaameen ahmiyadda dhismayaashan la dhagax dhigay waxaan rabnaa inaynu saas u sameyno oo inu dhagax dhagax u dhigno oo aynu maaragtay dabaq dabaq u dhisno oo aynu iska ururino mablaqa oo meeshaas ay joogto ah 412,000 waa wax marka la tiranayo badan laakiin ilaahay tabaaraka wa taala mulkigiisa ku yar shaki kama qabo inuu dhismi doono ilaahay waxaan ka barayaa cid kasto niyiisatay iyo cid kasto wax ku bixisay maxadkan iyo masjidkan in ilaahay barakeeyo dad iyo dunyada in ilaahay barakeeyo amalkiisa iyo cimrigiisa in ilaahay barakeeyo dadka waxa aynu ka noogu yabahay ee runtii ina dhiri galiyeena ilaahay waxaan ka barayaa inuu markaasi jannatul firdawsa ugu bedelo ilaahay saasaynu ka barayna u barakeeyo oo dhameystiro masjidka iyo macahad barbara lil culuum sharciya wal luqa al arabiya oo ah macad u adeega oo lagu barto culumta shariicada kaasoo ay macadka ay mas'uuliyiin ay ka yihiin amba board ay u yihiin culimada ugu waaweyn ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee insha Allahu ta'ala macadkaasoo raba inuu magaalada ka haqabtiro culumta shariicada iyo luqada carabiga insha Allahu ta'ala ilaahay waxaan uga baryeynaa dhismaha bilaabmaya inuu ilaahay subhanahu wa ta'ala u dhameystiro جامعة النجاح وحنا نقول ترى معد كاني معد كان كلي ما هي معاهد بدن أي جامعة هو سيما ده وحنا نقول ترى سلدو نقول ترى ووحي إن شاء الله تعالى لفت يدو مركا نصعر إن أنا صاقلة أما أنا وحوي ومدى مفسنين تو بندقة إنه معد كاني نقول نقول ترى إلهي سبحانه وتعالى وحنا كرتشين ونقدر يكون خير كي سكا شدا إسلق بتا إسلق قرب قلا إلهي سبحانه وتعالى هنا بركة يا والله تعالى تكستو مدن إلا ما هد نقو وأنا ما هد نقيا هذه نقو to shirkada dhisaysa ee runtii u bareedhay macadka inay dhisto iyadoo aan lacag ba loo hayn inay dhisaan oo bilaaba ilaahay xoolahooda u barakeeyo dhamaan madaxda halkan taagan ee kala duwan madaxda qaranka heer gobol iyo heer ee qaranba iyagana waan u mahadcelinayaa masajidka iyo madrasada lagu dhisayo mar labaad bay nagu soo noqotay ruqsadii masajidku oo dahabshiil iyo salaama baan ku xireen ilaa wasaaradda ooqaaf ruqsad laga soo qaato akoonka lagu furay masajidka inaan la aanan furina akoon guddi baan noo sameeyay markaa uu kamid yahay Cismaan Haashi iyo talaabo kamid yahay ninka la maalkii Salaban Ciiga kamid yahay in caaqilin dhoodayaasha magaalada kamid yahay Daahir oo nooro kale kamid yahay masajidkii mar labaad baan ugu doomiyay ruqsad labaad bixineen akoon loo furo masajidku markaa iyo madrasadu cidii wax ku darsanaysa way u furantay horta maanta ma aha mid hay'ad dhisayso ma aha mid shakhsi u dhisayo waxa weeye masajid maftuuxa oo u furan dadka muxsininta daryeel construction runtii farxad weyn bay noqotay inaan maxad kugu weynahay diiniga maanta aan ka bilaabayno barbara ma aha hawshii ugu horeysa aan ka qabanay waxa ka socda barbara mashruuc waaweyn mashruuc ugu horeeyay DB wall ee amadeerkii ahaasta kuna bitir noqoto xafiiska dekada maxay ahayto al khaliij hotel saahil mall oo mashruuc ugu waaweyn ee gobolka ka socda runtii shirkada daryeel ba gacanta ku haysa kana insha Allah si fiican amal uga qayb qaadan doona maaha maxad kugu horeeyay iskuulka horeeyay iskuulada waa weyn dalka ay dib imiko soo kabanaya sida dayax high school ee maxay ayto iskuulkii ee Bulaxar han noqoto Cadaadle waxa soo iskuulaa runtii ee Al Irshaad ee maxay ayto iskuulka sare ee Nuruddin ee Hablaha ilaa secondary school runtii aqoon fiican baan u leenahay ee maxay ayto shirkadu leedahay sabooqtiin badhismayaasha maxay ayto iskuulada in joognaa labadii shay ee ugu qiimaha iyo qayaha badnaa maxad diiniya iyo masajid aynu halkan maanta dhagax dhigayno cid kasto gacan ka geysatay cidda dhulka bixisay cidii dambe gacan ka geysan doonta waxa weeyaan qofku marka uu danaysanayo dantiisa rasmiga weegayo waa halkii waajibka ku ahayd inuu geliyo maalkiisa geliyo weeyo dhisayo masajidka bixiyay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa cid kasto oo dhismaha ka qayb qaadatayna aad baan ugu mahadcelinayaa in isduwe arayarinta in dhulka aad sida fiican imi kafaalada uga bixisay meel kasta oo masajid marka la bixinayna
إلى وسارة الدينية وقافتو أي لور يكتم ملكية ومساجد كاسود ديوان قشنا هذا الدولة ده تا إن عندنا بلقي يلي أمر بانو كسو صارني أهبين كي حالي هاب مناسبة قاران لوغو رورين الاسمية شاني محد كان إيا مساجد كا لوغو قفت هوتل دي مني مقالة ده بربرا يوغو داد بضانين أي بيحيان قاران هل كاسي لغا يبو هاي يوغو انتا سيكا ديمنا لفوري أكونا لوغو شو بدونا العقتا الاسمية شاسي عيدي كوب بحينة ستبرعات كا لسمح العصر جاه المساجد كلابضة بقية محد كني أي واحد اسمه سهوج ولستي شركة لسمها إدريال كونستراكشن مبارك نريك تلفيشك عالمي جيستار تيفي مجال ذا بربرة.